dadka Soomaaliyeedna wuxuu sheego in anigu ma yihiin reer mainland waxaan ahay reer khatumaan ahay wax badan baan ogahay dhul badan baan ka soo shaqeeyey 1990-kii waxaan ka shaqeynayay kismaayo UN kan u shaqeynayay ma qaadan mar hore idin sheegay dadka degan gobolka mainland haddii maanta yiraahdaan iyo dadka reer bara waxa ee cadcad iyo dadka carabta ah iyo dadka baajuunta ah iyo dadka jareerta ah haddii maanta yiraahdaan Soomaali waa ka baxayna oo Soomaali ma rabno wallahi oo billahi oo tolaayna la yaabeen wallahi la yaabeen UN ka xilligi waxaan ku qiyaa lagu qiyaasay xilligi dadka mainland ee dhintay ee gaajo loo laayay ee gaajo u dhintay ee beerahoodii iyo xoolahoodii laga qaaday ee daarood iyo hawiye ficilka sameeyeen ee isla jiireen iyagoo aan hub haysan waxaan lagu qiyaasay oo UN ku qiyaasay 180,000 oo qof lagu qiyaasay 180,000 oo qof oo Soomaaliya oo tujaar ahaa oo beeralay ahaa oo xoolo haystay oo bakaaro lahaa oo 12 bilood ee sanadka hadaan roobdiin bakaartiisa u duugan aan gaajo arki jirin ayaa dad Soomaali intay gobollo kale ka yimaadeen oo hub ula yimaadeen oo iyagu isbursanayo islaynaya ayaa xaggan la isula jiray oo xaggan la isula jiray oo la laayay oo wax ka kufsi lagu sameeyey oo dil lagu sameeyey dad gob ah oo nasab nasab dhalaya oo aan dadka qabyaalada qoon oo aan dadka haybsan jirin oo 74,000 oo qof loo geeyey oo warqadahoodii iyo buuggii laga qoray xilliga aan macallinaadan u soo diray mar hore oo dujuuma la dejiyo la dejiyey meesha la yidhaahdo in Kurtuwaare Sablaale dujuuma Ceel Axmed Baraawe dad aan loo quurin haba yaraatee wax xumaana baa la isla jiray markaasaa dhibka intaa la eg la mariyey waxaa soo booqday baydhabo inuu ahaaba ole prime ministerkii Holland Soomaaliya oo dhan baa loo furay iyaga dartood loo furay 6 qof oo 1,000 ku jira deed city baa loo bixiyey baydhabo bakhaarkii oo raashinkii yaallo baar dheere oo raashinku buuxo oo UN ku keenay ayaa dadku ku dhimanayaan baakiisa ay diid baa u jiido oo raadinaya raashinka Hope Restore barnaamijkii loo oran jiray ama rajo soo celinta Soomaaliya ee C130-ga Mareykanku ay ka soo daadinayeen raashinka samada ay ka soo daadinayeen goboladaas dadka dhibaatada ay nuu geysana wey waxaa lagu sameeyey in inta ciidan loola tago dhulkoodii lagu laayo RRA waxaasi ku samaysatay dadkan waa lagu khasbay inay ciidan samaystaan waa lagu khasbay mataqaana inay Itoobiya raacaan maanta xudur magaalada daba mudaharaadaysa ee xudur shabaab baa ku wareegsan maxaa bedelkeedii maanta hadday Itoobiya ka baxdo ilan Itoobiyaankaasa shabaab kaga baqayaa maanta xudur hadday ka baxdo Itoobiya oo amarkaa qaadato maxaa bedelkeediya haddii la yidhaahdo maanta waxaa la keenaya 10,000 oo ciidamo military Soomaaliyeed ama iyaga la hubeeyo oo iyaga inta lafta garanalaha la yidhaahdo 10,000 oo aad xudur iyo bay iyo bakool geysataan kuu hubeynayna oo mushaar kuu siinayna oo sida ciidamada galmudug mushaarka loo siiyo ee kuwa loo siiyo jooga beledweyne ee kuwa loo siiyo shabeelada dhexe iyagana loo siiyo way isdifaaci karaan way isdifaaci karaan anigu marka waxaan leeyahay waxa ku kallifay dadka Soomaaliyeed inay yidhaahdaan Itoobiyaan baa jecelahay waa waxaynanu ku khasabnay waa lagu sandulayay sankaa laga geliyay shalay laascano beedo magaaladeediya marka ay SNM-tu haysatay waxaa loo quuri waayay inay reerku israaco qof gabadh shoobin aaday oo ilmaheedii guriga kaga tagtay nin gabadh dhulbaantaa qaba oo raxanweyn oo bakhaarkiisii ka maqan gabadh raxanweyna oo nin dhulbaantay qaba wiil raxanweyna oo gabadh dhulbaantaa qaba laas aarood inta isweer laga qabtay baa waxaa ka dhacday yaa arkay reer mainland yaa arkay waa la ururiyey waa la kala tuuray qofba meel buu ka dhacay sharaf dhacay waxaa ka mid a nin dhulbaanta oo sodogii laga horqaadanayo nin dhulbaanta oo sodogii laga horqaadanayo waa la difaaci kari waay war soomaaliye dadka ammaannimayow aynu xal hal la keeno oo wax soomaali isku aaminto
oo kalsoonida oo ciidamada qaranka Soomaaliya inaanay dadka dib ku keenayna oo inaan daaro dib ku keenayna oo inaan in hawiye dib ku keenayna marka uu qofku garantii helo ayuu cadawga ka maqmaa laakiin marka qofku uu ogyahay wixii shalay aad sameysay wixii laas aanood ka dhacay wixii baydhabo ka dhacay wixii xudur ka dhacay markuu qofku ogyahay in anagu in ma taqaana in la yaabi maayo inuu yiraahdo walaalayaalow anagu dhulkayga system walaal iyo systemka ku difaacanayo ee dadkayga ku ilaashanayo ee gabdhahayga ku ilaashanayo ee beerahayga ku ilaashanayo cidna marti uga noqon maayo hadday reer meel la yiraahdo oo maamulka koonfur galbeed systemka ay iyagu doorteen iyo xukunka iyagu doorteen iyadoo aan laga burburin oo laga baadin oo la isku dhex yaacin oo marba maleeshiyaad lagu soo hubayn oo marba gobollo kale lagaga soo duulin maamulkooda loo daayo lagu xoojiyo 10,000 oo qori loo geeyo la yaalo 10,000 oo ciidana samaysta idinku shabaab dhulkeeda ka difaacda Itoobiyana insaha meesha kaga baxdo oo beddelkii Itoobiya waxa idiin galaya ciidamada Soomaalida mushaarkoodii dawladda Soomaaliyeed baabixinaysa ilan adduunyada bixisa lacagtan lacagta adduunyadu bixinaysa baa waxay dhinacna waxay ku eegtahay in banaxli oo gaalkacaya dhinacna waxay ku eegtahay in markay iyo baraawe hal qoys baa qaata oo mataqaanad gaalo yaabad gudun iyo xawaad la qaata waa kuwan lagu leynaya leelkasi waa tan lagu leynaya mareexaan waa tan lagu weeraraya gaalkacayo waa tan lagu weerarayo in maamulka koonfur galbeed qofku kalsooni sidee buu ku helaya sidee buu dawladda Soomaaliyeed ugu arkayaa dawladda xamal jirta sidee buu dhibaatada Itoobiya inagu soo wado ee dhulboobka ee Soomaali kala goynta ee badboobka qofka Soomaaliyeed marku adiga kuu arko inaad adig Itoobiyaanka adigu ka khatarsan tahay Itoobiya raacay Itoobiya raacaya marka inta kalsooni Soomaaliyeed imaanayso inta majlis la soo wada fadhiista wax la qaybsanayo inta qofka xildhibaanka ee xamar jooga uu si xurriyad ugu noolaan karo inta wasiirka beel kale ka yimi arrimaha dibadda wasiir baa ahaa daarooda gabadhiisa matalaysay 10 qof baa israacayo oo dibadda aadaya 1 qof oo Soomaali kale kuma jiro waxaa lala shirayaa Itoobiya oo waxaa la aadayaa meesha la yiraahdo Turkey 1 qof kuma jiro war dowlad beel ah dowlad hal qoysa oo hal gruuba oo hal ilmaadeera oo sirdoonka dalka Soomaaliya ninka haysta uu leeyahay qof aan hawiye ahayn xamar madaxweyne kama noqon karo oo ay ahayd in laga mamnuuco xil Soomaaliyeed uu qabto cunsurnimada iyo raysinimada noocaas madaxweyne ummad Soomaaliyeed uu leeyahay waa mareexaan ka soo bax filad ilaa ay tii bisha ay gurida 488 waa gala aad leedahay ilmaadeerayaal oo kalsooni meesha ma jirto la isku kalsoon yahay dawladda Soomaaliyeed oo la isku wada raacsan yahay ma jiro dastuurkii baa la bedeshay iyadoo ummadii Soomaaliyeed oo taagan tahay leeyahay dastuurka waxaynu ku heshiinay ee shalay ku heshiinaa maanta wax kale aynu hadaynu bedelayna waxaynu ku wada heshiisnay aan samayno anoo diiday ma aha inaad ku sanduulayso inaad la timaado 4 dayuuradood oo helicopter oo Bell 412 ah 412 oo loogu talagalay dadka inay ka ururiyaan mataqaanaa dadka biyaha ku qarqma iyo dadka buuraha ku qar u boodooma iyo dadka ambalaas ahaan u shaqeynaya ama ciidamada transportation ku sameeyo oo ciidan meel ku qoodoona qaashin u daadinaya oo helicopter oo xawaare ay gaadhaysa xagga kore ay gaadhaysa uu yahay hadduu ku bato 5 kilofeet oo uu soo ridaya dhashiiku 4 dayuuradood oo u keenay Talyaani inaad xasan uu arko ciidan ama masaari oo iyadu danteeda ka aragta biyaha laga doonaya wabiga la leexinaya maalka ee la leexinaya siduu u dhanyaarareen biyihiisi Itoobiya lagu quudiyo iyadu danteeda u aragta inaga dalin uguma jirto waxaa dantu inoogu jirta inaynu in xoog ugu badan ee wax lagu difaaca ee dal lagu difaaca waa muqaaw waa markay dadku iyagu wada socdaan wey waa marka ninka raxan wey ninka Itoobiyaanka iska saarayo ninka daarood iska saarayo shari jubbaland iska saarayo gabudland iska saarayo
مركو ولالك قفكو كو أك ولال دمادو حمر كسو بالعرنتو الدولة دمادو حمر كسو بالعرنتو الكونسول دو حمر كسو بالعرنتو حل دبارة دو يسكو درجات نقدان الوزير دو يسكو درجات نقدان الشرنة دو يسكو نقدان عيلك مشاركة قدرية يسكو من نقدان مدحوين ياشو يسكو درجات نقدان او كرسي جايون نينك الرحوين الله قرر إنه حمر كان نقدان مدحوينه الله قرر نينك در يساقين وحمر مدحوينه كان نقدان الله قرر نينك شرير كي إنه كان نقدان مركز عدالك الصومالية نقول بالدفاعية دالك الصومالية نروح قدام بينا يا محميات أما إتوبيا جميسته أما إتكلها جميسته وعيا نعيك يا عداوة الصومالية نحدا إذا طالع أيا كون تاني وما تكلوا قبعة ومدة ما ممكن مدين لها ولا لين لها قدوم تشاري قلي قرية عدتك هايستا بيرها هايستا قفكي مدح يمادة بلاتين ايا ما ملقب لدينا بلاتين ايا كما سوى موقت السيستم اي ولا لنمكو أبوري كلام وصوى لنمكو أبوري كلام ماشي كما موقت أنا مركب عائلة دادك الرحوين انت دادك الرحوين ميلان ان صوبالة قوانفر قلبانو أروح عائلة المدوبة لبعا توتا فرار أنك نقول أنك نقبط لبعا توتا عداد داد إسايستا أو إسكسو هرشينا وحا إن لكل مان يواناق يحمان أي هلان هداد دونس عبد البعان تقبط قايب نقب مدى الصومالي لان راعدي قايب نقب مدى البدلان بي راعدي قايب نقب مدى وحا إن وحا دوننا خاتمو وحا inaan intaan anagu iska dilay ee qabaayil ay iska dilay bahar samay qiyaad baa la isku diray reer yar iyo hayaag baa la isku diray ugaadiyaha iyo waxa la isku diray jaamac siyaad birtaas ka asalay maalintii anagay markaa la ogaaday inaan is salaamayn inaan is rabin markii la ogaaday baa waxaan lagu bilaabay in la gowraco qof qof loo gowraco kan gowra maalintii aan midownay ee garaadadeedii midoobeen ee jamaahirti midowday maalintaas aan walaalahayagii kala daaroodna garab ka helay Soomaalida garab ka helay dhulka ayagina xoreysanay maanta nimanka koonfur galbeed ee la dagaalamay lafta gareen maanta walaal baa la idinay laakiin marka lafta gareen inta meesha ka saartaan systemku idin ka baabo wallahi oo billahi oo talaay mid baa la idin gowrac ayaa dadka ka guureysan baadariyan iyo kristamaadna ku dambaynaysaan waayo ummadu markay jabto ee burburto wixii anaga nagu dhacay baa idin ku dhacaya in gabdhaha aanu qabnay la qafaalo oo laga tuuro baydhabo in gabdhaha iyaga wiilashii qabay la qafaalo sharaf dhaca adduunka ugu weyn dad la baahdilo meesha nala gaarsiiyay Soomaali lama gaarsiin maanta dowlad baad haysataan system baad haysataan dad idin halayaad haysataan aqoonyahan baad haysataan dhulkiina baad gacanta ku haysataan war dadkan idinka midka ah ee loo carablaadinayo iyo jeesowgan in la soo isticmaalayo war ha aqbalina umidooba taladiina umidooba maalinta taladiina umidowdaan xasana way idin ixtiraamayaa soomaalida dhan way idin ixtiraamaysaa dhulkiina waad u talin kartaan beeriyina u talin kartaan Itoobiya ka xidhan waxa saari kartaa maalinta aad doontaan maamulkiinu wuxuu idin ku talayaa isma garab yaaco marba qof aad talada haye maamulkiinu wuxuu idin ku talayaa anagu markaanu garaadad iyo maqalay ee 33kii maqalay noo hayay talada ee firdhiya maqalay cid aan ku soo dhacdo maanta wataasi shakhsi nagu soo dhici kara maanta ma jiro oo aanu ka baqayno ilaahay booyaan wax aan ka baqayna ma jiro waxaan sugaynaa in baastoon xaggaa magaga soo dhacdo wallaahi oo billaahi oo talaay waxa talanno inaan dhul badan qabsano oo hor idinkuna markaas xooggiinaa midaysaan ee gruubka maanta la dagaalamaya lafta gareen sifaysaan ee kuwa xamar jooga xildhibaanada la quudinaya sifaysaan markaasaad guul gaaraysaan markaasaa laydin ciseynayaa markaasaa ka xamar idinka jooga idin matalaana macno yeelanayaa markaasaa Itoobiya idin qiimeynaysaa macno yeelanaysaan markaasaa Masar idin qiimeynaysaa laakiin walaalka markaa la dagaalanto ee adigu walaalka cayro ee aflagaadayso ee maamulkii burburiso ee xukunkii burburiso ee qolo kale ku isticmaasho marka aad jabayso ee ba'ayso ee lagu khafaalayo maamulka weyn aad baaridii salaamayaa waxaan idin kula talinayaa midnimo waxaan kula talinayaa maamulkiina ha iska duminina ha iska burburinina lafta gareen qof idinku aad wadataan oo idinka idin ka mid a ku bedela laakiin nin qof kale wato oo jaajgaraysan
oo sida moobilka dab ku jiro oo sim kaara oo lacag lagu shubto oo waxa uu ku shaqeeyaa gurigaay wariyey salmaamkeed ka baabeen oo gunnimada ay ku noqonayaan ajal ku jirteen oo aan ku noqonayaan in baydhabo la idinku dhaxlaayo oo aan ku noqonayaan in xudur la idinku dhaxlaayo oo aan ku noqonayaan in beerihiina inta raashinka laga qafa laga soo guro bakaarta dusha la idinku raro oo idinka aad ilaa xamarna fur la idinku raro ilaa ismaaciil la idinku raro ay gaalada heerka maanta qaran baatiin sharaf baad leedihiin magac baad leedihiin madaxweynaha dalka Soomaaliya maanta idinkaa go'aamiya gudoomiyaha baarlamaanka ee Mainland baa go'aamiya madaxweyne uusan mada aanay ninka gudoomiyaha baarlamaanku rabin Soomaaliya ma soo bixi karo hawl maray farbaajo waxa riday in Axmed Madobe riday Aadan Madobe riday Cabdullaahi Yuusuf Sharif kiila ka eriyay dalka oo ku dhibaateeyay een waxa weeye tagadii ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya laga maamulayay baadaysan mid kale xildhibaanadiinu waa xildhibaanada madaxweynaha go'aamiya Mareykanka waxa ka jira gobollo go'aamiya cidda madaxweynaha noqonaysa waxa weeye nimanka loo yaqaan koonfur galbeed cidda ay raacaan dalka madaxweynaha noqoto laakiin dadka falarquan oo kala jabtaan oo lafta gareen weerartaan oo idinku is weerartaan oo qolayna ka mid ah qolo soo isticmaasho waxba la idin weydiinayo walaal ku dul soconaya aad baan ku salaamayaa Soomaalina waxay Itoobiya iska saari kartaa oo iska sifayn kartaa markay dawlad ay ku kalsoon yihiin oo amnigooda sugaysa oo cadaalada oo hubka wada siinaysa oo mushaarka dadku isku wada mid yahay oo mashaariicda la iska wada mid yahay oo laamiyada la isku wada mid yahay oo TCR barro kale oo laamiyada dalka midna baydhabo la geeyay midna Kismaayo la geeyay midna Hargeysa iyo Burca la geeyay midna Boosaaso la geeyay maxka xukunki la qaybinayo ee dekedii la qaybinayo deked Kismaayo ta xamarta Boosaaso ta Hargeysa dara isku si maamulka loo qaybinayo xukunki loo qaybinayo ee mashruuca mashaariicda ugu badan dalka meel laga fuliyay waayo istaraatiijiyada beeraha ayahay gedana lagama fulin abad waqana kama fulin ummada Soomaaliyeed abaarta ku dhacday meesha ugu habboonay barwaaqada la dejinayo marka dawlad noocaas ah ay shaam baad ku kansoolan kartaan dawladdi laakiin waxa maanta xamar ku jira lama aamini karo xasan waa ninkii soo dhaliyay 7 xildhibaan iyo maqa 7 waxa ay dilay waa ninka qoriga dadka dhunta kaga haya waa ninka baarlamaanka in kula hadaan in dastuurka loo qodayn soo noqon maysid dictated wuxuu doonayaa inuu anaga in Cumar Geelaya nooga soo qaato in saar nooga soo qaato dalka ku haysto in xukun yuu se ka baabi'in karaa maamul goboleedkooda waa kee ninka uu maamul goboleedkiisa ka baabi'in karo in 500 wiil oo yar oo wax iska saari kara waayo shabaab ninka uu maamul goboleedkiisa ka baabi'in karo waa Jubaland buu baabi'in karaa koonfur galbeed buu baabi'in karaa oo maanta ka xoog weyn cid walba ma wuxuu baabi'in karaa in Puntland magal mudug buu baabiin karaa iyo maamulka ka jira ma baabiin karay isaga baabayo wallahi oo billahi oo tolahay marka hadda Soomaalida idin salaamaya midooba cadaalad darada markeenu iska deyno ee ciidankeenu isku mushaar qaato ee ciidankeenu isku qori qaato ee xildhibaanadu isku mid noqdaan ee wasiirada isku mid noqdaan ee qof kasta kursiga gayo dalka ugu sarreeya prime ministerka iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka maalintaas ay isku kalsoonaanayna oo dal wada dhisanayna inta ka horeysa nin walba xafad aad ay rasho cidii aad ku ilaashan kartaa ku ilaasho walaal salaam iyo salaam calaykum aad iyo aad buu u mahadsan yahay markayse walaalkaasi qaaliga ah ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo markayse UK naga soo wacay Axmed oo kasoo jeeda qaatumo state waan u mahadnaqaynaa sida fiican cadaalad leh xaqsoor kale uu